السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Morning sickness وحنون قبل شهر عينونا قانو ولع وحنون دعا ويقى اللي حادة أوركا مربا مركا كتن بيساء ودبوسي دعو أيو كدبا تبدن يحي لكن سيدا كوما أما يوشوالي وحاو دعا هوين إذو مركا يورقاتو أسبوع لحالة كجرتو وحنونا مواجرها ويوكا مركا وكدعا داريمان للابو يمتك تشوكدا سلاكو حجرا ريما بضانا قرافا دا ودتكو اي كامي سنيه قارهان وليبا حقا وحي كامي سنين هوين ايدو مركا يولعدو إلا ينكا وبا هانطي إلو دارينكو بيو إلا يقلما وبا هانطي إلا يقوغل وبا هانطي إلا يراحة سريرة وبا هانطي إلا يوبا هانطي ودهي يدو ينو شغاكا قبطو أرين تاسي وأرين تايس لسامركا عافيمات كالتشوغو منا أها وحساح أه أورك مركي هوين ايدو عيقاتون وحدعا مكانك مركو قلو ورشيفكو وحاو سمعيا إن أي عارين اتماعدو عارين مركا أتشيركو وحاو واركا هوينك قيب كاميدا إنو مركا واركا وحا سوى قلي شاي فوريان سبستانسيس أما شاي قلاد ودباتين أيام كدبنا هوين إذا مركز هي حالة دنيا يكوتي مع دا للابدا يهون كاعدو يحنوك واجراو باهان إلا لما داحو ولكن متاكوا ما سعطا سما هاجراو باهان إن هوين إذي قلمو يقوغل يهولا نوعا سالاقو سامي نكادو إنو لاتشوغو وونا حاريستو وحالة دا سي ودعاتو بداني كوچرو oon xariis badan ku jirto oo saaxiibtinimo badan ku jirto oo ay ku jirto markaas in qofku qofka kale u la dhibtoonayo waa muhiim laakiin arinta oranaysa ninkii inuu haweenaydi galmay u baahantay ama gogol bay u baahantay waa in hawsha u fuliya caafimaadka kuma jirto waxa kale oo la arkaa haweenayda inuu dabeecadeeda saameeyo marka haweenaydu ay morning sickness ka wajahdo inu dabeecadda ee saameeyo salaahaan oo kale haweenadii ee noqoto haweenay dabeecadii hore ka yara bedelan oo calaamadu ay ku badato oo ninka ay yara hiifto oo diiqadu ay timaado xaalad loodanayo ninkii uu ka cararaya oo yaanay wax ugu dhufanin ama yaanay ku dirin ama yaanay dhibaato ku geysan naagtana waa naag walaacsan oo walaacba haye iskaga tag taasina iyaduna mid caafimaadku soo dhaweeyo ma aha waa qalab kale haweenayda dabeecadeeda markay isbedeshay xaalad qof markasta oo xanuunsado oo dhibaato ay ku soo korodho dabeecadiisa way saameysaa qof kastaaba ma aha haweenidu markay uurka qaato uun ee xaaladan morning sickness ka ay gasho qof kasta way saameysaa marka uu xanuunsado marka waxa loo baahan yahay qofkii in xariif la tuso in waxa uu ku dhiboonayo ee dhibta uu ku sameynayo laga daayo in waxyaabo badan xataa haday tiraahdo loo dul qaato in hadallada ay ku hadlaysaa ama waxay leedahay la ignore gareeyo oo la iska dhaafo oo loo qaban laakiin in la yiraahdo waa ka carreysaa shaarkaaga u dhig maradaada si halkan go'aaga u saar aan la arag waa arrin aan runtii wanaagsanayn waxa kale oo laga iyadana la arkaa haweenka qaar inay morning sickness ka ama walaac uu ku sameeyo inay jecleysato ninku inuu la joogo oo inaanu ka tegin taana iyadana marxaladda weliba haweenku markay u gubka yihiin ee ay uurkii koowaad ay qaadeen waa xaalad ku timi oo u baahan haweenaydu ay daryeel ninka ka doonayso oo ay taakuli ka doonayso oo ay caawimo ka doonayso laakiin ma aha macnaheedu hadday haweenayda ay xataa jecleysato inay la joogto inay galmo un raadinayso qoftii oo xanuunsanaysa la leeyahay ninkii waa ta ku dhagsan ninkii bay ku walacday ninku ha la joogo ogaan ha ku sameeyo waxaasi iyada caafimaadka marka la taagan yahay waa qalad waxaa caafimaad xaalada leh morning sicknessku oo daryeel u baahan oo caawimo u baahan haweenaydu haddii uu ku sii xumaado inay dhakhtar geyso oo lala mataaxo u baahan laakiin arrinta fikirka qaldan ee gogoshay lagu xaliyo ma aha wax habboon dhinaca caafimaadka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.